محمد علي محمد فارح oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Hurayra ay maxkamadda weydiinaysaa dilka Allah u naxariistay ex kormeera saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba marqaatigii u qaabilsanaa suuqa Siinaa ilaalada deegaanka Xamar taariikhdu markay ahayd 5 Agoosto 2019 iyo kamid ahaanshiyihiisa Maleeshiyada argagixisada ah ee dhuumaaleysiga ku ah buuraha bariga Soomaaliya ee Daacish waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad kaga biirta buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso gobolka Bari adigoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale kadibna kooxda Daacish ay ku bedeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho wajiga labaad ee fadhigan ayaa loo balansanaa dhageysiga marqaatiyaasha ku xusan eedda محمد علي محمد xafiiska xeer ilaalinta oo dib u dhigista dacwadda kor hore weydiistay garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa la yimid 3 marag oo iyaga ku qornaa ilaalinta bar control oo ku taala degmada warta nabadda ee suuqa Siinaa iyo baarihii kiiska ilaaliyayaasha shacabka ayaa iyaga oo ka jawaabaya dilka marxuumka durbadiiba ka helay shacabka xogta dhaqaaqa labada eedeysane ee midibaxsadka yahay oo ah in ay isku qariyeen luuqa sidaas darteedna ay isku qaybiyeen inaan wada socon laakiin booliiska iyaga oo ka jawaabaya hagida shacabka ayay weydiiyeen eedeysanaha inuu isku dhiibo si nabadgelyo ah balse isku day kale oo fashilmay ayaa ahayd inuu ciidamadii weeraray sidaasna ay ugu geysteen dhaawac naafeen ah si loo mariyay habraaca sharciga ah gaashaanle muumin xuseen cabdullaahi ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa u sharaxaya maxkamadda natiijada baarista eedda ka dhanka ah maxamed cali maxamed faarax asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo asgari booliisa markii ugu horeysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta intaas kuma uusan jilcin eedeysanahay wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo oo iska celiyo asgariga markii labaad si uusan naftiisa u dhibaateyn xogta iyo macluumaadka uu isaga hayo eedeysanahayna uusan ula dhiman wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta sidaas ayuu bustooladii uga qaaday xorriyadan uga qaaday kuna suurta gashay in eedeysanuhu gacanta lagu dhigo mudana gudoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh eedeysanaha waxaa lagu qabtay goobtii oo falka ku geystay eedeysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Cabdullaahi Buule Kami ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha uu ka caashaqay daadinta dhiigga xiriirka baraha bulshada gaar ahaan Telegramka sidaas darteedna uusan mudnayn in loo naxariisto khadadka oo bal bulshadu ku xiriirto wuxuu gali jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda sidaas uu ku jeclaaday ma ahayn shakhsi caadi ah oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyay wuxuu yiri sida uu garsoor ka horqirtay isaga ku qancay dhiiga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan wax fiican la noqday sidaas uu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish geesinimadii uu ka helay tii labaad way maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwadiisa hadda loo fadhiyo maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanayaa in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho abukaate xasan cabdulla farayare ayaa maxkamadda weydiistay in laga qaado eedeysanaha magta marxuumka diyo maadaama uusan keli ku ahayn fulinta hawshaasi waxaa hooseynaya maxkamadda inay khidhaha ka laabato xeeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay kaliya waayo xuseen ayaa la socdo yiri xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay lama caddayn karta lama arko oo sheegi karta saas daraaddeed maadaama xuseen aan gacan lugta lagu haynin labadooda lagu wada xukumo diyadii marxuumka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ahna gudoonka fadhigan gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray dhageysiga eedda ka dhanka ah maxamed cali maxamed faarax dhageysiga garmaqalka la xiriire eedda lid ku ah eedeysane maxamed cali maxamed faarax Abu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto wabillahi tawfiiq Cabduqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho